هدينا لا حساب ما وايل لهينه وحان دغيسنا ايدو ليهي لعقتي با لمسواسخ اي بقولكي صدن با لقاتاي ان تاسا وخه كجيرين ان قلبكو خليل دولته ان لو خسي اهيد قلبكو ما اقان ما ادنا سو اركن ميا وا قعده قلبكو قعده با كو دغه تاركده كو دغه وا قعده انغو مليهين ان وا ميدا لباد ميدا سدحاد ان هاوشن انغو خيو كوما قبسن مدحوينا نو مغعابي وانا لو ديري هدي بي اي جي اي وزاره الربه غدا حد هدي كو فليهين بنانك نغا تالا بنانك نغا تالا وخي ان قبناي هلكاس ان كو عدايناي ميدا ليري او دد بيلدا دولدو او دد كان جبوتي كيمادا انغا بور كا دلبناي وحان كو دد غرينا فولينتا دولدو ايداي اهيد او دد كدا سو درستو نو مره سو ديرين انغو ندي او دد ك دولدا كاله نو امو اورن كرن shaqada iyaga laha marka iyaga la raayay inay soo diraan een oo dad gareeyaan laakiin anagu waxay idinaanu shaqada iyada iyo hawshayada aan ku ilaashano een runtii anagu arnaa inay dawladdu isku filaato hawsheeda ku filaato anagu cidna ma afduubin khasab kuma qabsan hadda anoo baladweyne joogaa shalay la soo waxa lagu diray gudi gardafu biyajada ku filanta aan ilaa lagu daramaba ahaba ha hasabaysa iyada suba jeedaan marka ana waxan ka wadaa sideeda meeshan cid boob wax ku haysta ma jirto ee rag badan waxay dhahayaan hada xilibaan aldhahar oo kaleeto ee inuu dhaho qalab aan farsamo yaqaankiisa lahayn la soo gado qalabkan waa qalabkii loo baana wadada u baahnaayd in Soomaaliya farsamo yaqaanadeedii laga waayayna 30 sano oo burbur oo dowlad la'aan ah sababay ma aha koriska wasa anaga aan keenay wuxuu yiri ee markuu geedka fuulayayba ninkan bari gantaaleeyay anna laanta ila goynayaan gacalkay mooda soo ma jeedid annagu waxa ka shaqeynaynaa dalka qalabka inta la eegbaan hayna oo laboratories leh oo macdaad leh oo baabuur leh oo hantida hada deyn ma qabto 180 ba account ku jirta soo ma jeedin wadada aad aragteen oo politically Puntland waxay u soo kordhisay aad ku faanaysaan aad ogtihiin maidna aadi karteen maidna mari karteen wayna ku tabaxsiiseen oo ku soo tabaxsiiseen soo ma jeedin wadadaas aan dhisnay mowjeeda waxaaba ani igu la fiicnaa wiilashi fanaariinta intay mareen oo iyagoo maraya 120 km ku orday intay shaashada ka sawireen heesta ku qaaday een maxaan ku leeyahay een maxaan ku leeyahay taariikhdu qarin mayso ilaahayna qadin maayo intaas ka qabsaday heesti taariikhdu qarin mayso ilaahayna qadin maayo haddeer waxaan sheegaynaa gudoomiyaha baarlamaanka waa fadhiya golaha baarlamaanka waa fadhiya haddeer ay diyaar naga tahay qalabka inta la eeg baan haynaa oo kontanka ah laboratoriyadaas aan haynaa $180,000 oo geedkii aan haynaa $116 habaysan baan haynaa oo hadda sabaysan biixireenadii lagu qabtay baan haynaa intaba waa wareejinaynaa dawladda ee golaha shacabka oo soo diyaar garoodaan ee mideeda kale waxa anaga lacagna soo gashaa wasaaradda maaliyadda soo martaa marka laga reebo xogaga wasaaradda waxbarashada waxba ka yimaada ee iskuulada waxbarashada iskuulada waxbarashadana dad badan waxaan ka baqlay arday walba waa laga qaadaa lacagta marka idinku arintan bilowdeen lagama harin social media aad la qoray waxa la yiri wadada Eldar 26 milyan ba soo gashay facebook aad lagu qoray rag aqoonyahana qoraya 26 milyan ba soo gashay isimaa ku khudbeeyay 104 milyan ba soo gashay Soomaad garan xildhibaana halka ka yiri 300 bay qaataan 300 hadaan qaadano 200 kun ay ahaan lahayd Soomaa ya waagi abaaraha gudoomiyaha waxa la yiri dabaqyo lagu dhistay lacagta abaaraha waa iska aamusay mudda dhageysay iska aamusay maalintan masajid ku soo tukaday mise wadaad baa ku khudbaynaa wadaadka aniga saa ku khudbaynaa asaga dabaq yale anigana afar qolo cariisha malihi hal qolo cariisha boosaasta degan hal qolo cariisha ku malihi soo wajeeda sideeda marka waxa la rabaa nimayow waxa la safar wax la gado waxna garo anoo dalkaan aan u dhalanay dalkaan aan joognaa xoog iyo afduub kuma haysano hawlna loo gartaan qabanaa hadiina laga qaadana diyaar baan u nahay ma haysano waxaan rabaa inaan sheekh cali ku wareejiyo xildhibaanadaashana runtii waa sida uu sheegay waxaan ku waafaqsanahay inaan la xisaabtamo waxa aad u joogtaana oo umada hantida aanu hayno iyo midda kaleeto oo umadu leedahaybana mas-uuliyadinka ka ah inaad ilaalisaan hadalka ama aan jeclaano ama aanan jeclaan inaad xaq mas-uuliyadda umadeed ka saareed inaad gudataan xaq baad noogu leedahay diyaar baan u nahay waxaanu kaga duwanahay ragga kaleeto dawladda u shaqeeya anagu xilma rabno sidaa sheekh shafaad sheegay laba jeer baan nirihana laga wareejiyo baashan madaxweyne camina waanu tagnaa waxaanu nagala wareegay intaanu maalin ku muranay madaxweyne ku xigta camin isagu cabdiwale ku maqan maraykan waxaanu naa argacale nagala wareego naga qabso say u dhataayba waatan 10 shay bay ahayd iyo xoogay lacaga naga qabso anagoo dhan baanu tagnay
isaga dib noogu soo celiyay madaxweyne sid cabdullaahi dani anagu sida idan wada socno baan u tagnay waa dee iminka uu daawan doonaa warkayga nagala wareeg baanu nahay idinka haddii ay hadda idin xuqayso nimankani waxbaa ka xunaa dee idinku haddeer infrastructureku waa nagala hadlo waana weydiiyey waanu u baahannahay hanaloo soo diray diyaar baanu nahay baanu nidhi laakiin dee anagu dadka amra ma nihin inay shaqo qabtaan oditka dowladdu cidda amarto waad garanaysaan ha amarto maalintaanu diindo ka dhuumanno ama diyaarad ka raacno markaa hanala hadlo laakiin hadda inaad canaanteeda mana lihin inaad nagala hadashaana annaga oo adna weydiisaanna oo tiraahdaan maxaa oditka ugu yeeran weydiina dee waxaan malaya naga markay qabatoodayaal arrinka waxaan sheegayaa xildhibaan cali waa sax waxaa ku qoran warqadda lacag 2 milyan labada milyan ma ahayn waddada 2 milyan ku fadhiisanaysa waxay ahayd shaqada maxaa lagu bilaabaa seese loo qaybsadaa warkii sida loo qoray si kasta ha noqoto laakiin warka uu yaala wuxuu ahaa lacagtaas iyada oo 2 milyan oo la rabo shaqada in lagu bilaabo see loo qaybsadaa ha lagu bilaaba see loo qaybsadaa dowladda waxay tiri shaqaalaha dowladda ayaanu ka jaraynaa 600 boqolkiiba 30 oo ah 600 kun mushaharka shaqaalaha ayaanu ka jaraynaa mana ayan jarin inkastoo markii dambe madaxweynu 1 milyan siiyey xisaabahaas iyo sida noo kala gaareen ma rabna hadda inaan talansashada iyada dee halka kuma wada koobi karno laakiin lacagtii ahayd in laga soo qaado dowladda xaggeeda oo shaqaalaha dowladda laga jaro oo 600 kun ahayd oo dowladdu ay bixiso ma ay soo bixin tii kaleto oo shacabka waxa u taagan oo yacni waa lacagta socota oo 3%ka annaga madaxweynuhu noo diray oo yidhi ka soo qanciya ganacsatada iyo lacagaha kaleto qoondooyinka shacabka laga qaadayo dee iyagu way socdaan 2,400,000 ee lahaa waxaa lagu bilaabana way ka bateen oo dee waa waxaa shaqadu ku socotaba marka ma ahayn waddada 2 milyan ku dhismaysana ma ahayn lacagta gebigeeduna waa 2 milyan uun ma ahayn laakiin maxaa wax lagu bilaabi karaa baa la isweydiiyey seeso loo qaybsadaa 600 shaqaalaha laga jari karaa shaqaalaha waxa weeye anigu project man waxaan ahayd bmp bmp qofkii yaqaan baa yaqaan internetka gala waxa weeye project management institute oo maraykana baa bixisa 4 saac iyo bar baa loo fadhiyaa imtixaankeeda waxa weeye managementiga asalkaba marka ay shaqaale noqoto waxay sameeyaanin forming performing storming macnaasta waxa weeye learning curve weeye shaqaalaha marka u horeysa iyo marka u dambaysa isusuma shaqeeyaanin waxa weye marka u horeysa waxa weye barasho wey way baranayaan marka ay bartaanin iyagaas baranaya haddana micdaadkoodaay baranayaan haddana waxay baranayaan environmentiga ay baranayaan marka waxa weye international weeye in learning curve uu yahay 3 months oo 3 bilood learning curve lagu sameeyo marka shaqaalaha soomaalidana anigu sacuudi carabiya ka shaqaynayay darawalinta baabuurta halkan buubinaya marka xagga noogu yimaadaan reebus uma yaqaanin sida loo wado markaas tababar baa la siiyaa tababar markaa kabacdi ayay muxuu ahaa imtixaanka baabuurka ay ku nijaxaalin marka annaga haddaan haysan oo soomaali nahay oo aan mechanical haysan oo aan electrical haysan oo aan driver fiican haysan yacni in la eedeeyo mashruuc oo la yidhaaho 3 bilood sidee waxbarasho oo leen u dhacday waxa weye dembigaas anagu ma lihin asalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim guddoonka baarlamaanka wasiirka